مسكحه مو ذا مسكحه ليه مسكحه ذا جبده يا مسكحه جبده قبل ما تمسكحه مو ذا مسكحه ذا ايام مو ذا وصو قربني وباكو صو شبني ايا ودنا وان السلامي اصحابتا ميركسو جوكتان ما انت ما احنا مالين فرحت وان مالين مرغو waxa ka dhacay xalay magaalada Muqdisho qof kasta ma taqaan Soomaaliyeed waa ogey markii laga soo tago dilada olaadeed ee ka taagan magaalada iyo hub urursiga la sheegayo oo nin kastaba uu doonayo in asaga dantiisa waxa uu ka dhaxarkay kaliye in uu ma taqaan difaacdo markii laga soo tago waxa dhacday xalay magaalada Muqdisho hooyo Soomaaliyeed 12 caruur dhashay abeed waayeel ah inta ay u timid isla saasantii xaalad dhacaysay in halkaasi ay ku nafuuday waa musibada iyo dhibaatada ka dhalan karta markasta markii colaadii ay dhacdo dadkii xalay u gurbaantumayay in mataqanay colaad laga bilaabo magaalada Muqdisho waa sheyga u yar ma dhihi karo sheyga u yar ee noqon karta arrintan iyada wallahi waa wax qofka muslimka ah ee damir islaamnimo iyo Soomaalinimo ku jirto waad oo xumaanayo weey in adiga oo ma taqanay qof ilaahay akhli iyo maal ibaaki siiyay in maanta aad u durbaantunto colaad oo dadka halaha baraka aan aad leedahay wax aad lagu xumaado weey bal hooyada Soomaaliyeed aabaha waayeelka aab fiiri waxa hadan uu kala daran yahay aabaha uu ku leeyahay waayeelka xataa ma haysto wax aan ku xabaalo gabadheeda ma haysto waxaan ku xabaalo gabadheeda dhici karta in ay tahay qofka kaliya u dhaqaaqay in iyada taa laga yaabo bal waxba warkayaan idinku daalin muqaalka ilaa rafiiso maskaxdii iyo qayb ka mid ah madaxii hooyo Hinda Cabdi Ibrahim ayaa gacanta lagu wadaa waxaana intii kale ee jirkeeda lagu meereya guriga naxaj ka meedka la sii gelinayo Hinda Cabdi waxa ay ahayd hooyo danyar ah oo dhashay 12 caruur ah waxa iyada iyo caruurtooda ku noolaayeen duleedka Muqdisho balse maalmihii ugu dambeeyay aabaheed oo dhagaha ka jigay oo xanuunsan ayay ku haysay xaafada Shiirkole ee magaalada Muqdisho adeer magacaaga iigu bilow magacaaga aniga magacayda Cabana Liiraha Cabana Ibrahim waayahay bal waan kaaga tacsiyeynayaa geerid kugu dhacday gabadhaada inay dhimatay Allah u naxariisto sidee bay wax u dhaceen xalay xalay sidii wax u dhaceen aniga ma joogo cid kalaan jiri gabartayda kalageedan qab ilaahay ba kalagiis waaye masaakiinan iska ahay waxaan ku duugo male waxaan ku qaada male anti silaay ku diiday ilaahay ba kaligiis waa kaligeedan qabi soomaali maxamed inay ii duugto ma ogi waxaan ku duugto baata ma haasto marka masaakiinan iska ahay amar ilaahay aa ku dhacay amar ilaahay lama celin kare sabar iimaan allah iga siiba muslimna un dhex jooga gabadhaada cidda dishay ma lagu sheegay dadka haddii aad wareysatay maya kama warhaay kama warhaay kama warhaay mana aqaan cid dishay cid kale ma kala aqaan amar ilaahay aan ku dhacay waayahay allah u naxariisto waa ku tacsiinayaa salaamullaahi sabar iimaan allah iga sii idinkana khayr allah idin sii ilaahay idinkiis waa aabaha dhalay allah u naxariiste haweeneydii ama hooyadii Soomaaliyeed ee xalay deegaankan ama xaafadan Shiirkole ku geeriyootay dhagaha ayuu ka culus yahay amaba uu ka jigaa waxa uuna sheegay isaga iyo dadka kale ee deegaanka in awlaad oo dhan ba halkaas gabar uu ka dhalay iyadana allah u naxariistay xalay ay geeriyootay xalay ayay Shiirkole ugu geeriyootay xabad wiifta ah oo madaxa ka haleeshay adeerkeed iyo dadka deegaankuba waxa ay sheegayaan in xabadda galaafatay noloshii Hinda Cabdi ay ka soo dhacday aag ay ku sugnaayeen ciidamo ka tirsan dowladda oo raadinaya jeneraalka gooni ugoosadka ah ee Saadiq John magacaaga marka ugu horeysa bal iigu bilow maxamed ibraahim ayo walaalkaana magacii maxamed abdulla ibraahim ayo bal xalay qadarta idinku dhacday bal dadka u sharaxa qadar saxal aan ugu dhacday meel isla ma joogan saas ay tahay odayguna ma joogan gabadha kalageeda gurigii joogtay raggeedii
marka amarkan waa dhacay saalas isuu dhacay hal dartiis isku dhacay marka hadeer waa sabar allah isis ilaahay noo dhigan oo allah bisha dib kale ma qabno dabada maxabad baa ku dhacday ha aye masbax baa ku dhacay oo markii hore kasoo orday meesha oo naf ugu soo orday hadii xabada waxoogo ay dameen dii tagto gurigii oo saamu balqan haddana odagii ni joogan gurigii aan soo xiraa gurigu kan miya kan ha aye arki joog intii leeyahay soo orday gurigii aan balqan asoodan ma joogtay baa soo orday xalay laba saac oo habeenimo maleeshiyaadka oo waxaan soo weeraray oo farmaajo marka nin nagu qabaa ilaa meesha joogay marka waxaa waaye gabar oo dariskeena meesha ku dhamaday dhashiika lagu dhaftay madaxweynaha waxaa ugu baaqaynaa inuu xilka iskaga dego gabar ninka miskiinka oo qalqalaayga waxaa waaye ninka qalqalaayga miskiinka halka gabar uu ka dhalay marka waxaa waaye wax kasta shucuurtan waa kacday wax laga dulqaadan kara maahan ninkaa waqtigiisu waa dhamaada ha iskaga dego ninkan maanta halka gabar uu adduunyada ku haystay waa leeyahay raxma waa ka dhimatay ruqiye axmed shariif waa gabadha ugu weyn caruurta ay dhashay hooyada geeriyootay ilaah u naxariisto hooyo amar xunaa qabsaday xabadaan ku dhacday annagana meeshii maka dhoweyn ayadana aabbahe soo aaday marka allah u naxariisto naxariis jannaad ilaah asiiyo idinku xaggee degantihiin anaga qabeelahan deganna qaxootiyaa iska degannahay dad masaakiinaa naha annaga marka hooyo maalmahan aabbay la joogtay miyaa aabbaheed aabbee la joogta waa xanuunsanahay haye marka iyada amarkaana qabsaday ilaahay u naxariisto marka ilaa intee beri bay idinka soo maqneyd oo aragteeda idinkugu dambaysay anaga horta afar sana inaga maqneyd laakiin aad toban iyo afar beriya inta joogtay aabba la soo joogtay haye aabbee marka la joogta aabbaha xanuunsana alla aabbee soo aaday haye marka allaha samuugna anaga aya walaal qalbiga allah kuu qaboojiyo allah u naxariistayaa tani waa mushkilo weyn oo ka dhalatay bilowga qalqalka siyaasadeed ee soomaaliya haddii aan xal loo helina khasaaraha ayaa intan ka sii badan doona waxaa sidoo kale sii badan doonta tacsida iyo geerida kulley muuqaalkan asaga ah waad garan kartaa murugada dhibaatada uu xambaarsan yahay qof kastana uu dareemi karaa colaad soomaali waa kasoo daashay dhibaato iyo rafaad waa soo aragtay hadda iftiin baa mataqaana noo soo baxay kaasi waxaa la doonayaa in la damiyo in la damiyo aniga la hadli maayo muxuu ahaa mucaaridi muxaafid midna waxaan la hadlayaa qof kasta oo soomaaliyeed oo u oleynayo in mataqanaayo dagaal dib lagu noqdo ku anfici mayso na anfici mayso dadkaana anfici mayso fadlan isku day mar kasta in aad ka shaqayso nabadgelyada iyo xasilinta inaad ka shaqayso isku day hadda hooyadan maxay ku nafweyday aabbahan muxuu ku gabar waayay laba iyo toban caruur hooyadood maxay ku baxday bal isweydii adiga yaa la weydiino mas-uulka ah qof kasta oo commenti soo qoriyo qof kasta oo boosi soo dhigayo oo mataqaanaa ka qayb qaatay arrinta ayada in ay suurto gasho colada ayada ay dhacdo dhankay noqotaba ha noqotee qayb buu kuleeyahay dhiigga asaga ah qayb buu kuleeyahay waana wax qiyaamaha ugu soo istaajin fadlan ka shaqeeya mar kasta horumarka dalkaaga iyo amniga waa mahadsantihiin.